arinta habi ay gisugaysan soomaaha habi video baa laga keenay iyada ii qamar suugaan iyo wadan ayada oo maama ah caruur haysata haddana sa inan yar oo ay dhali karayso ay hooyo noqon karayso inay waa maqlaysa samaha waa ku sugayaan xaro waa ku sugayaan waa ku sugayaa saaxib jarmal haaf daarood ba iskala moogi jar midda isweydiinta mudan waxa weeye horta hudu aad bay u xanaaqsan tahay waxay noo soo bandhigi doontaa ama muuqaalka qayb ka mid ah dugtu si doona ninkii ay soo bandhigay socodkiisa assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulanti wacan wanaagsan idilaanti ba bulshada iyo dadka laga baro laakiin hala barcawi bulshada ila wal salaam ay gacalayaal boqortooyada dadka ugu qaaliga madaxa iyo korka iyo qalbiga wadi saaradiin allah idii sharafo saadii sharaftaana allah idii sharafo sharaf iyo karaamo waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ogaanay 179 169 bay ahayd xal ma habeen hore xilligeen u dabaaldegaynay haddana wankee kale nagu soo biiray way way haddana waxaan sugeynaa wankee iyo wax kale waxaan rajaynayaa wiiga gudahiisa wax ka yara farcisho inaan runtii ku gaari doono tuuhan darankee wixii ka dabeeyana 300,000 sidoo u gaarno iyo wacdaraha cusub ee soo socda daqiiqada ku gaari doona taas waa balan insha Allah yana ka degdegin idinkana qayb la xaalad ka qaadatay inaan dhaqaaqo oo sidaa u socdo sababtoo ah waxa aad aad muqaalka u leeg garaysan markasta soo galiyaba haddana kan laygta ku hakan maysaane ku durduriya muqaalku wax ay wax ka hadlayaan oo garanayn basii saar laygta bay jiri billaah aleey sadii aan bisatin baan idii aamsanay waxaan bartay inuu waya haweenkeenii Soomaaliyeed oo madaxa isla galay oo isku jabay horta de dumarka loo arimin jiray oo loo talin jiray oo loo tusaaleen jiray ama hoga tusaaleen bay yeelan jireen inta waxa u yeelan jiray hadba huga ay huwan yihiin calaashar hadba ragga ay gacanta ugu jiraan ama han noqdo mid dhalay ama han noqdo mid la dhashay ama han noqdo mid qababa waxa weeye waxaan arkayay huda amuun oo nin rag ah codkay soo bandhigtay uu u hanjabay dagaal ugu hanjabayo oo whatsapp ka ugu soo diray waan ku dilaya waana inaan raadada waan ku dilaya talabaadna waxa arkayay inaan Soomaaliyeed oo ay gacanta saareen oo la isku tagay qoys ayaa isku tagay macnaa nin iyo naag isqaba oo family aba gabadh isku tagay halku ninku gabadhiisa celin laha gabadha kale la qaban laha ayuu la tumay oo uu la karbaashay oo uu kula durduriyay ayadoo cabanaysa tirada dadkana sheegaysana ayadana waa idii haya waxa sidoo kale aan ahayn de wax cusub ma aha in gabadhi ay gabadh caydo ama gabadhi gabadh ay ka gudbiso wax dumarkeena lagu yaqaanay ba iska dumarkeena demelaha iska goon jireen laakiin tiyo la casriyeeyay oo public laga dhigay ayadana maanta bari abshada aan ku arkay aadna aan kolba uga yaabayo habka ay dumarkeena u dhaqmayaan waxaan arkay in gabadh Soomaaliyeed ma oranayo waa hooyo Soomaaliyeed oo inaan yar oo ay dhali karo soo caar ah oo tiktokarad ah macnaha si aan qurux badnayn ugu fadeexadaysanaysa fadeexadeedana ka dhigaysa mid lagu raaxaysto macnaha fadeexada qofku marna fadeexad buu leeyahay oo fadeexada qofka la fidinaya marna qofku fadeexad ma leh laakiin waa loo sameynaya waa maamu waa hooyo caruur iyo ubad alla ku arsaaqay balse inaan caar ah fadeexad u sameynaysa bal muqaalada soo dhama doonaya inaan barta dugro wadaago iyo dadkaas wajiyadooda dhabta ah iyo siyaabaha ay u kala duwan yihiin ficilada iyo dhibaatooyinka la kala kulmeen kadibna raasho ka wada bixino fikirna ka wada dhiibano ba marka ugu horeysa si wada isa saara ama si wada socda hudo amuun iyo waxaan idin la wadaagayaa muqaalka gabadha la isku tagay ee ninka iyo gabadha qoyska ah ay wada qabteen bayna daawada iyo ninkoodi ahaayeen afaray u ahaayeen kaliya nin a ha ninka waa ninka aniga labadooda lagu kala qabanayo ninka waa in waxay taagan tahay gabadhii baan istilnay marka gabadhiisii istilnay ba halkii uu kala qaban lahaa waanigii garanaysa subhanaka ya cadi may kala qabta waa sidoo hadalka tirada anagu saamaan oranina macnaha waa soo hadalku ay u dhigayso macnaha wuu ila qabtay de wuu i rogay lugtay qabto dhinaca kale garanaysa dadnayada ay kor martay de adu waa wada qabasho baar ma garatay maxaa tir ninkaas haa fariid ninkaas waa fariid haa ninka wadiisu hiiliyeeya horta ayaan darra ka dhacday ceeb baan ka dhacday horta gabadha aad baa loogu odanahay tiktok tan ku arkay bal huda amuun oo nin cod soo duub kuliga ku dilaya oo gurigiisa ugu tatay bal yadanay la daawada qaysinta magaalada u soo baxay xaar iyo xaar ku dhalay candhada weynay
ayaa life iska soo duubay wixii xiliga ka dambeeyay laba kasto ama laba eesaamood ama laba shimbirood oo meel ku dagaalamayaaba life bay soo wada galayaan ma soo wada duubayaan bal aanu ku socono rahaaga was aa ku sugayaa halka banaankaas adaa ku tii aan mid isweydiinta madan waxa weeye ee horta hudu aad bay xanaaqsan tahay waxay ino soo bandhigay doota ama muqaalka qayb ka mid ah dugtu si doona ninkii ay soo bandhigay socodkiisa isagoo waan jabayaa ee waxa la dambe waxa filaya mana cid lama socoto macna odigeedi lama socdo filaya inaan odigeedi xitaa la socon waxa ka aad ku cadeynaysa ayada mobilka haysata bal marka aynu ku socono muqaal kale la daawada waa ku sugayaa saaxiib jarmal haaf daarood ba iska lama ogi jarmal waxa ay daagantaa oo ku sugayaa jarmalnade daarood ba iska lama dhig qabyaaladii meel walba ay joogtaa hadii Yurub la tago hadii Mareykanka la tago hadii Afrika la joogo hadii dalkii la joogo hadii Carabaha la tago markastaba Carabtiga bay naga sidana waxa qabyaalada horta halkaas la maraya in rageenii Soomaaliyeed haweenkeenii u hanjabaan WhatsApp konti soo raadeen hadana ayaa waan ku dileena haweenkeenii masuulka dumarkii islaayay ee la kala qaban jiray gabadhiisu ninkii uu heelinayo oo dunida akhri sabaan hooyooyinkii iyo maamooyinkii hablaha marka ay ismaagaan ama inanta ceebowda dirbaac jirtay ceebtida qani jirtay oo fadeexad xitaa u raadinaysa cusub haween kariira bal marka bal gabadhan ayaan tabshaan baalaysa warku igu soo gaarayo bal wax jacaylaysa la yadaa daawataa bal la daawada gudugan yable ebo gudugan yable onect kaliyo aan ma doonayo codka kale ay raacinaysa waa cod aan aad u qurux badnayn ma jiclaan diidisa laakiin ceba ku gudugan yable aan ayada oo maama ah caruur haysata timiisa ragga u soo jaratay shariis waa soo xiratay haddana sa inaan yar oo ay dhali karayso way hooyo noqon karayso in ay ceeb dusha u saarto aanay lahayn mayada ku ceebaysan bisa ceebti wax laga bedelay waa yaabanahay aanu hal baaqba marta ka diraya waa ragow ragow horta lama cilin karo walaalka ha noqdo hooyada ha noqoto habayrta ha noqoto eedada ha noqoto dadashaha noqoto ta kula dhaalta ha noqoto qof waxa la adduunka ka cararaysa la celiya dad noono ka yaacay lama celiyo macnaha haweenkeenan qalad ka sameeyay rag ba ka masuula haday qaladka u garteen inay sameeyaan ma celin kartaan waxay doonaan bay sameyn karaan aanan celin karin idinkaan celin karin laakiin dhibaatadu waxa ay taala in yar oo dadaala sameeya ugu yaraan xitaa baqaladadka sameeyaynaad saxdaan oo ka gabadh oo qabayn gabadhiisa cishado ka gabadh oo la dhalatay inuu gabadhiisa bal yara qabto haday qalad gashay ama iyada laga qaday inuu bal qaladkeeda gadaal ka saxo magaranaysa isku duubo bal wuxuu sameeyay dhaqaaq sameeyay hableheni way waxaan cilla kamay bixin moogtay bal marka tabal u yara aqla celiyo bal haye bal ragaad intaad dumaran soo bandhigayba ragba ka masuulaa caraysan waxaan keenay wadaamun inay caraysantay bal odigii qabay shirma kalaada waba gabadhaada daji shtaaka iska dhaar ku dhe ninka la soo hadlay lambarkiisa kulli waad garanaysaa waxa gabadhida laga siiyay adigu halkaa u mar adaa kaga haboon ba filayaadaya balan ku socono geef mark ays amal dhuuq ay salaaga keen mar badi video laga keen sharaf ku uma taale iska raaxaysa safiic isku soo qaadi aan eba ku gudugaya way waa u jeedan waa dunida akhri sabaan oo macaankii iyo dhanaankii iyo qaraarkii mid walba uu ka dhamaaday ilaa horta khaatumada khayr ahayn ugu khatimo meel walba waxaan arkaynaa haweenkeeni iyagu cadu isku ah bal imika maxay ku kala duwan yihiin muqaalkeenu ka hadlayna aminati oo yeesay fiima fiicanay nimba muqaal ka soo fidiyay baa lahaa oo ka duubay waynu aragnay waxay ka ooyaysaa haweenko dhanaay ka cabanayeen in ragu bilaa arxan yihiin bal inada aymaka habi leeyahay wax ceeba kuma aragno hadii xitaa la arkin cid ugu soo horeysa ee fidinaysa ama ku faanaysa xitaa hablihii asaageed ma waa gabadha weyn ee hooyada ah ayaa ugu soo horeysa oo ugu cadcad
oo fidinaysaba bal marka dumarku meega cadow isku ah mise raga cadow ku ah waxa inta ka badan anigu aan si dhigi kara ma jirto laakiin dadka qaar waa laga yaabaa muqaalada youtube-rada qaar inay reaction iyo falcelin iyo xadaarad kale ka raadiyaan laakiin aniga sababta aan uga hadlo waxaan jecel markasta inaan baaq iyo wanaag aan dhex raaciyo marka waxaan oran lahayn ilaahay horti ceebin ha astro tumarow isku cawraatiin isku ceebaatiin isku caybaatiin rutan idii sheegaya nin soomaaliyeed haduu qalad sameeyo ragga soomaaliyeed dhan qalad may sameeyin ninkaasun bay caydu ku eekaataa fihiima ninkii muqaal ka soo duubay iyo hablihii kale ninkii muqaal ka soo duubay ragii ka soo duubay ayagoon bay caydu ku eegtay annaga naguma eeka ruddadii laga hadlo laakiin haweenka soomaaliyeed hadii mid quraacay ama fadeexad ama fulxmo lagu arko dhammaan hablaha media ku jirdan baalana wada noocan ay wadiin ama wada sidanayeen taasina ma aha wax cadaalad ah ee waxaynu naqaanaa ama dhaqan ahaan soomaalidu aynu doonahay leenahay ragga iyo dumarka waxay ceebtu qabataa dumarkoon run baana yara wacane dumarku waa cawro waa sababta haweenku inoogu duwan yihiin oo adduunyada kale xitaa gaal adduunyada kale dal muslima iyo dal gaalaba leh ninka gaalka ah ama ninka xumaanta uu sameeyo iyo gabadha kale xumaanta ay sameeyso mar walba waxa ka xun xumaanta ay gabadhu sameeyso mar kaleba ka xun mar walba waa gabadhu way ka xag jirtaa oo waa cawro marka ilaahay haweenka hayno astro ceeboodana allaha astro kuwii iskartay si asturana allaha ka dhigo aad baa u mahadsantiin aad baa idii jeclahay dee muqaalkana laagtiin hola sii dhaca si aynu gaadhno dee hahay ha socota hawshitiin muqaal muqaal ku xigumadana xadigaga tegaya sidaa iyo amaana allah.